Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliland Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno ayaa waxa uu hortagay Guddida Arrimaha Bulshada ee Golaha Wakiilada Soomaaliland kuwaasi oo su'aalo kala duwan ka weydiiyey howlaha uu qaranka u hayo. Kulanka ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyey Wasiirka Waxbarashada Soomaaliland Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno waxaana ka mid ah hadaladiisii. Maadqayaa Golaha Wakiilada Guddiga Arrimaha Bulshada oo aanu shaqo wadaag leenahay oo ii yeedhay oo su'aalo iga weydiiyey shaqada wasaaradda iyo waxyaabaha la xidhiidha shaqada wasaaradda talooyinna aanu isdhaafsanay markaa su'aalaha ay weydiiyeen wixii iyo xogtii iyo xaqiiqadiina waa siiyey wixii aan xaqiiqa ahayna waa ka shaafiyey oo sida yihiin waan uga warramay su'aalihiina dawaaba arki seero idinkaa duubayey marka guddigana aad baan ugu mahadnaqayaa waxaanan diyaar u ahay hadday halkan igu yeedhaan iyo hadday xafiiska noogu yimaadaanba in aanu soo dhaweyno saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya waxaan ugu mahadnaqayaa sida warkaa aa u gaadhsiisaan ee aa bulshada u gaadhsiisaan waxay guddida arrimaha bulshadu arrin xog wareysiya oo shaqada uu qaranku u hayo wasiirka waxbarashadu ay la yeelatay waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada inuu ka mid yahay wasiirada ugu dhagaha fudud leh ee wadashaqeynta golaha fiican la leh ee markasta uu goluhu ama golaweynuhu ha noqdo ama guddida joogtada ha noqoto ama guddida arrimaha bulshada ha noqoto guddi kasta oo shaqadiisa wax ka weydiisa inuu markiiba soo ajiibo oo aanu sida wasiirada kale aanu nin baqan oo uu yahay nin isku kalsoon oo markiiba soo ajiiba mudane wasiir waa kugu hambalyeynayaa waana shaqo qaran iyo waajib qaran aad gudatay anaguna waajibkayga waanu gudanay waxa alla wixii waxbarashay aan ku saabnayn waxaad kala socon doontaan saxaafadda si aad arkaysiin si aan wax isku weydiinay mudane wasiirwaad aad baad u mahadsantaa maxamed cabdiraxmaan kalsan t v hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed